Facebook live aad iyo aad baan salaamnay oo dad ku jiraan waa la soo socdaa soo dhawaada dad culus baan inii haya Kashidantahay waxaan joognaa magaalada aad oo Surikh wadanka muqdisho waxa ka qurux badan garo waa boosaas burco hargeys ka qurux badan meesha waa gasacado ay ma hasbuna where are we now You insult in this country now. Nah. I don't do it like that now. Nah. No, stupid. My husband, you study now, eh? Nagwala rin mo. You study every time, oh. Hey, what going on, Every time she insults this country now, nah, because I'm living here now. You come from Norway, and it's destroyed country now. My husband, where's our children? Our children is in the home now. Hey, no, I live in Norway. What we are doing here now? Hey, you're shameless, man. Shut up, shut your mouth. Listen. What we doing here now? Tonight now. Hey, I can't listen this. Madam. Look at I'm here. I'm your wife. I'm not madam. We are. I'm your wife, oh. I'm your wife, oh. You have to listen to me, the guy. So, okay, we are in Zurich. What's that? This, you know, where I'm your love is living now. My love is down, my love is crazy. You're shameless, man. You've been waiting for another woman. This country, I will find out today. For you, I'm your love now. All right, Facebook Live. Nasteexo Indho Axmed Saki waxaan Sam J oo gaariga nagu wada It's crazy man oo waxaan joognaa Surikh Switzerland Caawa showga Adoo Anu sano Tay aan hagar lahayn ba awad magaalo all the people are listening to me now where they sitting le adada wariya war maxaa ku walay ma dadka go maxaa tsagnuuna nuna nagu hadlay sawriya and habibi waan ku salaamayaa horti has ku dhac horta dadka salaama dadkii inuu jira salaama qol iyo lixdan qof baan daawanay maxaa runsan ala wa salaamayna aw suruq be kashidan tahay salaaxnaday awaa la joognaa awaa kan awaa loo yimi waxa weeye caa wax kashidan ta suruq wana Nasteexo wana ta dalbateen ama Saki DJ the best DJ DJ Subeer Sam J bibi la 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 da waqas kamaan heli anyway DJ Subeer bibi abiyad waxaagi wallahi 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 ilma yar baka badiya al salaamati the finest DJ halona may wafa kartay xafad al dadati al kujirati horta waxa weydiin ah masakiyo su'aal baan maanta dadka wadibaynaa and aad bay di salaamaya amani abdi manin ba miswaana qolal abdullahi yadan maqrasna amani amani wa salaamu alaykum mo salaam salaam qurux badan bay soo dirtay aan ku sheego masakiyo inteeda oo kiyaal moodano aniga iyo awowa iyo samjay moodano way adiga iyo ninkana wada casha magaalo joog xuma amal miya maya anagu tan yar dulkana fadbaaya ninkana waxa weeyaan wadijeegi aan hadii aad ba jirtaa kiisu waa maalin iyo habeen isku jirtaa laakiin waa dhac waa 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 waxa weey waas waanu in saarta xarabi muqaada shawliga naamtu hada kii la yafa ala baad alashan wata libidina af arabiya ku fiican af arabiga khatar wallahi raka badiya iska arabu tilmaan si okay ku shakeesta yiro af arabiya bal yiro waahid diyaarati diyaarada mina qaadati barta ku soo jeed ana ku sheegay soo hortahay hay okay al norweyati milalka كسرعات الدياراتي لا اله الا الله ما حتى انا كل شيء على الهوى جوع الجويه الجويه تقلن يا نرويج استو بعد عشان برافو عليك ما شاء الله على السرق على الكابوت على شط تعبان انا شيء هذا ما انا في عربي كل شيء والله قال نرويجات الاصلات الشندات من الحتاتي الكوكفاتي محل ريحه والله حتى نقطه
ما أنت ماشى في ديار دي مشي كرتا الله ما تفرسك ما ده يا سيدي طبعا هذا دتك وحين قاعد صنيع دتك وحين قاعد صنيع دتك وحين هذين طبعا إني رأك كوكو برانا يا موسو دوي ما يهدو كوكو تورنا أنا كذا يصير برانا يصير حقك تام شعيل كيغو وادقا هليي حنان كارو وادقا وراها نوكل وضع هنين عبت فارس كلاس هنين بسنس كلاس كالي أحمدو ميجريا كورو برات I speak namur I come from Norway what these people are looking at me now Somna Facebook Live. Why know you're there in Sugar Hour? What say, Mobahai? Mobahada, the head of the world. Hey, salute. Kelly Lab. Oh, how does Kelly Lab Facebook Live? Kelly Lab, or our Hershul Kashidantahay, Stop for Hershul, I saw you for all his house, the wall of the Gernaya, house work here. What an astounding Marka. Hey, Saki. Oh, I think you're Saki. I'll know any chala. إذا جيتا، عاو أنت دكان واحد سرق يا زويزر لامبا، واحد جارك ويمانكرا، واحد باسكيل كويمانكرا، واحد لوك كويمانكرا، واحد علشان فاري ذاك، واحد تشستا كويمانكرا. Let's go baby. هذا ولا ها قديو. وينك ها؟ وانا دي السلام يا وحنا الله يا بريسكي. والله ما صدت هاي سامجي والله ما صدت هاي عفوا بك تفنوا شو قاعد سي سلام فيسبوك سي سلام وين سلام يا خيار ترى فيسبوك سوبر أسعد تيسا سلام الله كلي يا أحمد سلامتك عمر شولي I see you عمر شولي وأكو أمسنا أبا I'm Shirley. I'm Shirley. I love Shirley.